munaasabada oo ahay mid ay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ay ku shaacinayeen shirkadii ku guuleysatay dhisidda deyrka xabsiga weyn ee Madeira kaasi oo dib u habeyn lagu sameyn doono waxaana munaasabadaasi ay guddida qandaraasyada qaranku ku dhawaaqaysay shirkadii ku guuleysatay goobjoog oo ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliland gudoomiyaha guddida qandaraasyada xubnaha kamid ah guddidaasi iyo sidoo kale shirkadii ku tartamayay mashruucaasi ugu horeyna waxa halkaasi ka guddoomiyay miyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xiisax aanu ku dhawaaqayna tartankii aanu furanay 25kii bishii lixaad ayuu maanta ay bishu tahay 29kii bishii lixaad go'aankii kama dambaysta ahaa aanu ku dhawaaqayna waxa ku soo tartamay dhismaha gidaarka jeelka Madeira 17 shirkadood 3 shirkadood way habsantay 14 baa ku soo tartamay 14kii shirkadood markii guddida qandaraasyada qaranku ay kala xuleen 4 shirkadood baa shortlist ka soo galay company saaka wuxuu nasiib ku siiyay oo gidaarka inay dhisaan ku guuleystay Surat Construction Company waxaan kula dardaarmayaa shirkada ku guuleysatay mashruuca inay dhismo tayo leh oo sida ku cad tartanka qiimaha ay soo qorteen in ay dhisi doonaan baan kula dardaarmayaa insha Allahu ta'ala geesta kalna bilee Axmed Ducaale oo ka socday shirkadii ku guuleysatay dhisidda deerka xabsiga weyn ee Madeira ee Surat ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyay inaanu shaqo tayo leh oo runtii tayo leh oo idin qancisa anagana qancisa inaanu qaban doono insha Allah bidnaa kariim shirkada kalena waxaan rajaynaynaa dhankoogu waxa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah shirkadii ugu tartamay ee aan guuleysan mashruuca dhisidda deerka weyn ee xabsiga Madeira sida wanaagsan cadaaladda loo waafajiyay qofkii deeylahay calafna ugu diray la siiyay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ugu taageersanahay istaanaga ah shirkada caalin waxaanu leenahay cadaaladda ummadu u horseedeen Allah idinku asturo waxaanan qaranka gudaha waale Yusuf Libaax taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliland ayaa isaguna ka hadlay mashruucani ay guddida qandaraasyada qaranku qabatay ee dhisidda deerka xabsiga weyn ee Madeira leedahay inaad u qabato sida ugu haboon ee aad ugu talagashay ee qandaraasku qoran annana sidaas u maanno uu yirdona cidii waa iyaguna halkaasii hadalka ka jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dhismaheenni gidaarka jeelka Madeira banu fadhinaa soo dhawaada xafiiska soo dhawaada waxa idinkana indhihiin macallinkeedii ku yihiin in annana aanu baadnay ayaan tartanka ku saleynay anagu ka duuleyna ma taqaana wixii loo ogmaday daacadnimo ugu duuleyna anagu ugu duuleyna dhaarti iyo mataqaana wixii aan u maray inuu dadka cadaalad ugu garsooro qandaraasada Xamse Jamu Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa